kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo sabdi ah, qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. Wasiir Soomaaliya oo shaqadiisa ku waayey cod laga duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada, isla markaasina si la yaab leh xilkii looga qaaday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan xilkii ka qaaday wasiirka warfaafinta maamulkaasi Ugaas Xasan Cabdi kadib codsir ah oo laga duubay wasiirka oo lagu baahiyey baraha bulshada isla markaasina si weyn u weerarayay muddo kordhinta la sheegayey. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa waxaa codsir ah ka duubay nin ay saaxiibo ahaayeen, waxaana wasiirka codka laga duubayey laga dheehanayay sida uusan ula dhacsanayn qorshaha muddo kororsi ah oo uu damacsan yahay madaxweyne Laftagareen ee Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan ayaana xaqiijiyey in uu sax yahay codka sida sirta ahi loogu duubay, waxa uuna sheegay in uusan filaynin in arrintaasi sirta ahi uga wada hadlayeen qofka uu ku kalsoon yahay inuu u baahin doono baraha bulshada ayna sababi doonto xilka qaadis. Madaxweyne Laftagareen waxa uu rabaa in uu iswaafajiyo muddo xileedkiisa iyo kan baarlamaanka hadda jira marka la gaaro kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka si aysan usoo dooran madaxweyne mustaqbalka, oo waxa uu rabaa in uu madaxweynaha been kusoo xerageliyo xildhibaanada kadibna uu buriyo, ayuu Ugaas Xasan ku yiri codka maqalka ah ee laga duubay ee lagu baahiyey baraha bulshada sida Facebooka si weyna loo hadalhayay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa codka laga duubayey laga dhex maqlayay in qofka uu ku xanqarsanayo uu bannaanka soo dhigay waxa jira, loona baahan yahay in waxa ay damacsan tahay madaxtooyada bannaanka lasoo dhigo oo dadku ay ogaadaan. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha madaxtooyada uu doonayay inuu bannaanka soo dhiga ayaa asiga codkiisii sirta ah bannaanka lasoo dhigay xilkiina laga qaaday. Ugaas Xasan X wasiirka warfaafinta ayaana sheegay in caro ka dhalatay codkaasi sirta ah ee laga duubay xilka looga qaaday, waxa uuna caddeeyey qofkii codka ka duubay uu ku kalsoonaa in uu ka raali geliyey kana dalbaday in uu cafiyo. Maqaldama waa Allah, walaalkay codka iga duubay wuxuu qiray in uu qaldamay, dembiina ay ahayd waxa uu sameeyey, anigana waxaan go'aansaday in aan saaxiibkay sida qaldan codka iiga duubay aan cafiye, ayuu yiri Ugaaska isla markaasina xilkiisii ku waayey codkii saaxiibkiis uu ka duubay. Wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa ahaa wasiirkii ugu waqtiga dheeraa maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna ka mid ahaa wasiiradii lasoo shaqeeyey aadna ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Si kastaba ha ahaatee, xilkiisii ayuu ku waayey saaxiibkiis oo codka ka duubay isla markaasina baraha bulshada ku wareejiyey. Dhinaca kale, olala rabo in Soomaaliland lagu aqoonsado oo ka socdo baarlamaanka dalkaasi Kenya. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in booqasho ay ku imaan doono halkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga iyo wafdi uu hogaaminayo. Todobaadkii hore ayaa magaalada Hargeysa waxaa booqday xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Raila Odinga, kuwaas oo Soomaaliland kala hadlaya arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda. Siyaasigani ayaa wada olole baarlamaanka Kenya lagu hor keenayo mooshin lagu taageerayo qadiyadda gooni isku taaga ee Soomaaliland. Raila Odinga ayaa aaminsan in Soomaaliland ay mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan maadaama uu ku doodayo inay soo buuxisay shuruudihii loogu baahan yahay, ayna tahay meel doorasho dimuqraadi ah ay ka dhacayso saddex goorbo islamarkaasina si weyn u ammaanay. Arrintaasi ayaa qayb ka ah carqaladaynta dadaalada socda ee la isugu soo dhoweynayo Soomaaliya iyo Soomaaliland, iyadoo Kenya ay faragelintani ay waddo xadgudub qaawana ku ah madax bannaanida dalka Soomaaliya. Islamarkaasina, mar haddii uu Raila Odinga yimaado Soomaaliland, waxaa macquul ah Soomaaliya inay tallaabo qaado islamarkaasina ku xumeyso Raila Odinga iyo tiimkiisa. Dhinaca kale, dowladda oo xirtay dad ay sheegtay inay barobagaando ka abuureysay imtixaanka sanadkan islamarkaasina xabsiga la dhigay, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa sanadkani imtixaanka sanadka dugsiyada 2020-2021 u fadhiisan doona in ka badan 70,000 oo arday Soomaali ah oo si xariir ahay sanadkii lixaad, iyadoo sanadkani lagu soo kordhiyey fasalka 8-aad ee 22 July 2020 la qaban doono. Hase yeeshee, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaariyeen 2,000 oo xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar sugta amniga goobaha imtixaanka, ilaalinta geedi socodka imtixaanada iyo daabulada imtixaanka, ayaa layidhi. War ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay jiraan barobagaando ay qalqal lagu abuurayo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay sheegeen inay digniin u dirayaan qof walba oo isku daya in uu abuuro qalqal imtixaan, sidoo kalena ay dadkaasi
qaarkood haddii lagu qabto xabsiga la dhigi doono. Sannadkii hore ee 2019 ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qayb ka mid ahay imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, taas oo keentay in imtixaanka la bedelo, dadna loo xirxiro, isla markaasina gebi ahaanba dad qaarkood laga saaro. Si kastaba ha ahaatee, imtixaankani ayaa la doonayaa inuu qarsoonaado, isla markaasina ciddii lagu arkaa in maxkamad lasoo taagayo inta ka horeysana xabsiga lagu haynayo, maadaama shahaadigan ama imtixaankani uu yahay mid caalami ah, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya la doonayo inay halkaasi u qariso imtixaanka dadka galaya. musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame qoraalka filla soomaaliya ka soo baxay waa mid caato ah oo bor isku qarisa, isla markaasina si weyn u bahdilay madaxweyne farmaajo aadna u taageera hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare qayre. hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ahna musharaxa xilka u taagnay 2021-ka ayaa soo dhaweeyay hadalkii xalay kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali qayre ee ahaa inaysan jirin wax muddo kordhin ahay doorashada ay ku dhacayso xilligii loogu talagalay. waxaan soo dhaweynaynaa go-aankii xukuumadda ee ahaa in doorasho la isku raacsan yahay ay xilligeeda ku dhacdo. waxaana kaloo bogaadinayaa hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin. sida uu sheegay, muddo kordhinna waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri ah. waxaana ugu baaqayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ku fakaraya muddo kororsiga in ay deegaan doorashadooda aadan dadkoodana ku kalsoonaadaan, ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame. hase ahaatee, hogaamiyaha mucaaradka cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa dhaliilay mowqifkii madaxweyne farmaajo ee ku aadanaa doorashada oo uu ku tilmaamay mid caato ah oo boor isku qaris ahay, isagoo qoraal kale oo uu soo saaray ku yidhi sidatan: waxaa isweydiin mudan, ayuu yidhi, waa ayuu cidda uu isleeyahay madaxweyne farmaajo waad siri kartaa mar haddii inta siyaasadda ku howlan iyo inta falaqaysaba ay si fudud u fahmi karaan farriinta isburinaysa ee baaqa katabatuurka ah ee madaxtooyada kasoo yeeray. madaxweyne bal iswaafaji muddo kororsi ma ogoli, laakiin 5 bil gudahooda ayaan doorasho qof ii cod ahi qabanayaa, isqancin iyo wadatashi ayaan rabaa, iyo la hadli maayo dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale ee siyaasadda doorasho dastuurka waafaqsan ayaa doonaynaa, iyo waa in la meel mariyo sharciga doorashooyinka oo ah 4.5 dhigaya. qoraalka filla soomaaliya ka soo baxay waa mid caata ah, boor isku qaris ah, waaciyi waa ka baryay, waana laba canleyn ludda jecli lafta jecli ah, laguna carqaladaynayo go-aankii golaha wasiirada. haddii si kale loo dhigo, waa muddo kororsi labis cusub loo soo xiray, waa riwaayada soo saaraheeda farsamo xuma yahay, ayuu yidhi musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame. soomaalida waxay ka sugaysaa madaxda maamul goboleedyada ku shirsan dhuusamareed in ay mowqifkooda caddeeyaan, taageerana cidda muddo kororsiga diidan ogol doorasho xilligeeda ku dhacdo, iyo talo wadaag saamilayda siyaasadda qayb ka tahay, ayuu yidhi musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame. si kastaba ha ahaatee, dhimbilo ayuu kusoo tuuray madaxweyne farmaajo, isla markaasina shalay hadalkii kasoo baxay madaxtooyada oo ahaa in ay ku taageersan yihiin hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare qayre, ayuu si kale u fasiray. musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame isla markaasina sheegay in filla soomaaliya ama madaxweyne farmaajo wixiisa ay tahay boor isku qaris. dhinaca kale, dib u dhac ku yimid shirkii dhuusamareeb iyo sababta oo lasoo bandhigay. waxaa maanta dib u dhac ku yimid shirkii madaxda maamul goboleedyada oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug maanta oo jimca ahi. sida ay ogaatay warbaahinta, shirkaasi oo maanta ka furmi lahaa dhuusamareeb ayaa u baaqday kadib markii madaxda maamulada dalka ay isla qaateen inay maanta noqoto nasiimo, maadaama ay qaarkood shalay tageen magaalada goor dambe, isla markaasina aad u daalanaayeen. kulamo gaargaara ayay madaxda yeelan doonaan caawa, iyadoo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor wufuuda u sameeyey martiqaad si kala gooni ah, isla markaasina dhammaantoodba maanta la arkayay ayagoo halkaas ku qadaynaya. magaalada dhuusamareeb ayaa la ciirciiraysa wufuuda ugu badneed ee ay hor kacayaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. waxaa si aad loo adkaynay amniga, ama loo adkeeyay amniga magaalada dhuusamareeb. shirka madaxda maamul goboleedyada oo uu marti geliyey maamulka galmudug ayaa si rasmi ah u furmi doono maalinta berri ah oo sabti ah, waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa doorashada dalka ee 2020-2021-ka, iyaga oo meel adag iska taagi doono muddo kordhin la sheegay inay waddo madaxtooyada filla soomaaliya. sidoo kale waxaa shirkaasi lagu lafaguri doonaa xiriirka hoos u dhacay ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, iyo weliba xiisadda ka dhex aloosan muddooyinkii u dambeeyey. waxaana lagu wadaa in shirkaasi laga soo saaro go-aamo xasaasi ah oo ku aadan doorashooyinka
mowqifka ay ka taagan yihiin maamul goboleedyada dalku iyo arrimo kale oo la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo qada sharaf u sameeyay maanta isla markaasina halkaas ku baashaalaya maanta oo Jimco ahi, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor oo martigeliyay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kulamo qada sharafeed ahay casiriye ugu sameeyay xarunta madaxtooyada Galmudug. Kulanka qadada ayaa waxaa barbar socday shir gaar ahi oo ay ugu hadlayeen furitaanka shirka iyo ajendaha oo la isla gartay in berri uu si rasmi ah ugu dhaco magaalada Dhuusamareeb. Maanta ayaa la filayay in shirka uu furmo, balse dib u dhaciisa lagu sheegay go'aankii shalay golaha wasiirada ka soo baxay ee ku aadanaa in la aqbali doono dib u dhacdo in la aqbali doonin dib u dhaca doorashooyinka iyo muddo kordhin ay sameystaan hay-adaha dastuuriga ah.